ciidamada Jubbaland iyo Commandos-ka Danab ayaa deegaanada galbeedka ka wada howlgallo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee ku dhumaalaysanaya deegaanada miyiga oo dhibaato ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa inoo xaqiijiyay in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyay kooxda khawaarijta naflacaariga ee gobolkoodu sii dhacaya. Howlgalka ciidamada Jubbaland iyo Commandos-ka Danab waxaa barbar socda duqeymaha diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada ay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee ku jira gacanta cadowga, gaar ahaan duqeymihii u dambeeyay ee ka dhacay degmada Jilib ayaa khasaaro lagu gaarsiiyay kooxda naflacaariga ee Ugus. Wararka laga helayo magaalooyinka Jilib, Bu'aale iyo Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe in ay cabsi xoogan soo food saartay kooxda argagixisada iyagoo markaasi madaxdoodu ay u carareen deegaanada miyiga, halkaas oo ay ka qoteen godad waaweyn oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan in ay kaga dhuntaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa saaxiibada caalamka ee bartilmaameedsanaya goobaha ay cadowgu ku dhumaalaysanayaan. Cabdiqaadir Axmed Cali.